xildhibaan maxamed ciismaan buulqaaso ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maalmahanba booqashooyin ku saabsan u kurgelida xaaladda abaareed indhaynta goobaha arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee gobolka Sanaag ayaa kormeerkiisan uu ka bilaabay magaalada Ceer Gaabo waxa uu ku maray deegaanada Damala xaga Reeceel Buuxbaran Midigale Cawsan ee Xubeera iyo waliba magaalada Ceel Daahir oo ah meesha laga bilaabay wadada isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo kormeerkaasi kadib xildhibaanku waxa uu ka warbixiyay xaaladda ku gadaaman deegaanadaasi waxana hadaladiisi ka mid ah waan joogaa deegaamadan ay ka mid yihiin deegaanmada fara badan oo deegaanka aan xildhibaanka ka haya ayaan maraya halkani waa magaalada Damal Xagare halkani waa riiga Damal Xagare laga sameeyay dhowaan oo biyuhu ay si fiican uga burqanayaan riiga waxaa la sameeyay ama dhistay maamulka Puntland ayaa sameeyay maamulkaas oo deegaanka ugu talagalay runtii inay nacam ceelka u soo saaraan oo say dadkii ugu baahay baxaan iyo xooluhuba runtii halkani afar sano ka hor muddo laga joogo ayaanu dhagax dhignay haddana mid Soomaaliland aanu habsifeey ka qaadnay oo wasaaradda biyaha keen oo ay sifeey ka qaado halkan calaamadsan 380 tir laga qodo ceel ah muddo afar sano laga joogo sidaasi ballanqaadka xukuumaddu uu fashilmay weyna fuli karay weyd iyadoo boqolaal ceel la keenay boqolaal ceel wadanka la keenay ayaa tirooyin ka liita loo sameeya wuxuu u baahnaa deegaanka bableeshkii dadkii xooluhu joogeena aanu ka sheegnay dowladda ka codsanay ee guftiga lagu soo diray ee injineerada soo jeegalay ay xukuumaddu ka gaabisay runtidaa darteed waxaan maanta halkan ka cadeynayaa in ceelkii Soomaaliland looga baahan yahay iyo xaqa loogu lahaa xildhibaan buulqaaso kormeerkiisan ku jira ayaa booqday goob dadka deegaanka Damala Xagare xarun caafimaad ka dhisanayaan waxaana uu xildhibaanku xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay keenaan ambalaas iyo dawooyin waxaa taaganahay goob dhakhtar laga dhisayo dhakhtar yar oo msh ka weyn dhakhtar yarna oo adarkasan tiib leeyahay baxal maasha allah weyn waxaa dhisanayaa dhakhtarkan yar communityga deegaanka dadka deegaanka u dhashay ee shacabka ayaa iska uriyo waaqi dhismaana ku socda kadib markii xukuumaddii Soomaaliland ay ka tirsanaayeen ay u dhisi wadeen 15 sannadood ee ay xukuumadda ka mid ka ahaayeen ayaalaha dayacday bay ka mid tahay agteeda kale ambalaaskii iyana way kala habsaantay runtii umuluhu iyo markay meelaha marayaan way badanaba sii daayaan ilaa qardaal la geeyaa ilaa iyo Hargeysa markasi qaarkood jidkiina kusoga baxda umadda waxaan leenahay ambalaas degdeg ayaa laydinka rabaa degdeg ah qalabkii iyo dawooyinkii iyo wixii lagu shaqeyn lahaa waa loo baahan yahay la keeno gabagabadiina xildhibaan maxamed ciismaan buulqaas waxa uu kormeerkiisan ku tegay dhismaha wadada ceel daahir iyo ceer gaabo waxana uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahaasi iyagoo nasiib wanaag waxaa soo gaadhay wadadii ceel daahir ee ka bilaabmay safar ceel daahir ilaa iyo ceer gaabo taaganahay maanta warkii abo maasha allah marka halkaasaan maanta taaganahay intaasaan sheegayaa halkan waa ilaa iyo 15 kilomitir baa ka socday ceel daahir waad balahan balayaan yar oo Soomaaliland waxaan leeyahay fadlan wasiirka Cali Mareexan oo saxiibahay oo hawlaha guud ee guriyinta iyo wadooyinka wax ku magacaaban war aduguna kumad ahaan waxaan kugula talinayaa inaynu ka qayb qaadano wadada ceel daahir ilaa ceer gaabo oo aynu kasoo bilowno ceer gaabo ilaa iyo baran qayb ahaan si ay dowladda kiigu wax u gashano oo loo arlayna ceeb wadada dhexdana u sameysanay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada ceer gaabo